مسؤولين تمامل كقبل كتودر كو دقمدة برعي سدوك ليتو قدوميها محكمة سر جمهورية الصومالي لان ويوهلين يان تلياش عيدة مذا بوليس كي اسلوب تي قبل كتودر يمانتا كلان كوقا تي مغالة برعو كلان كنا يا دارانا دردر قلين تي يسدوك ليتو ودا شقين تلامها الدولة يا عدالة دي يسدوك ليتو مامل كقودة كلان كنا يوذاقاتين مسؤولين تنا يوحا سدوك ليتو ديرد اللوغو ساري سيدي حال لوغو هل اللي هادت كدقن قدها محكمة دي قبل كتودر وغورين تي بكلان كاسي وحكاها li gudoomiyaha gobolka Tugdha mayrku xigeenka degmada Burco taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliska iyo sidoo kale to gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka iyo xeerlaaliyaha gobolka Tugdha waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta laamaha dawladdu shaqada u timaadeen oo ah hawl fududeyn dhinaca cadaaladda oo sameeyseen dadkii maaragtay ama Hargeysa idii ku iman lahaa dacwad idii ku iman lahaa ama bariga fogaad ee Soomaaliland ka iman lahaa ina maaragtay halkooda ugu timaadaan oo dacwadahooda qof walba gurigiisa isagoo hor fadhiya ah kaga qaaday waxaan xanuun ka raa maanta maalin ka wanaagsan tahay wada shaqaynta gobolku ma jirto bahda cadaaladda runtii ilaa hadda sida ay wax u wadaan waa qaab wanaagsan oo maaragtay u tusaale fiican noqon kara ku sheeginaayo in gobolka iyagu ilaamiga gudoomiye gobol ilaamiga gudoomiye maxkamadeed iyo qaybaha kala duwan ee gobolku leeyahay madaxdiisu waa team isku xiran oo hadii jeer de shaqada gaar u fulayso oo saxnaanaysa ma jirto gobolka iyagu marka horena wuxuu ka soo jeedaa gobol talo oo gobolada kale waxaanu kaga duwanahay dadku maxkamadaha feelash kula yaacay dhaqanka lagu xalinayo baa gobolkan runtii aad u badan si wanaagsan ayay u socotaa wixii qabyaha ee kiisasaha yaalay ee gobolka Tugdheer iyo gobolada kaleba lahaayeen runtii waa u soo fududeysay dadka aad baan ugu mahadsantahay dacwadu waxa ugu dhibaato badan yihiin mudana gudoomiye saad ogtahay marxaladda fulinta inta hore way cararayaan afar darajay marayaan kolkay soo noqdaanayaa wixii ha laga qaado qofkii laga soo xukumay waa marxaladda ugu daran tahay marxaladda kuwa ugu culus oo gobolka imika ugu daran iyagaanu ka wada shaqeynaa dee dadku waa dad dadka u dhashado waddanka u dhashado in meel la warharo oo meel la geeyo oo dhul la siiyey ku habboonta in aan la iska dareerin badanaa shaqaale u badan yihiin badanaa shaqaalaha hadda shaqaalta weyn meel la dejiyaado ay maxkamadda ka dhexbaxaan oo soo shaqo taga oo maxkamadda ay heshaa meel ammaan kada ay ku ilaaliso Professor Aadan Xaaji Cali gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gabagabadii halkaasii ka hadlay waxa uu tilmaamay ujeeddada socdaalka ay ugu sugan yihiin magaalada Burco iyo halka ilaa hadda shaqadu u marayso gabadhii si fiican bay u socotaa sare ayaanu soo rarnay marka dacwado badan bay galeen oo ciqaaba iyo kuwa madaniya meelaha xitaa magaalada ka baxsan bay dacwado ku galeen dacwadana lagu dhawaaqayna way jiraan oo imika dacwadii fudaay oo dhan iyo ama qaybta ciqaabta noqotaa ama madaniga dacwado badan baa lagu dhawaaqay qaarna waa lala noqonayaa oo kulli ka fiirsashay bay u baahantay magaaladan Burco iyo gobolkana districts badan bay mareen waa ilaa imika dee shanta cisho u dambeeyey aan joognay ay gaadheen cabashooyinkii dadweynahana ilaa waanu wadnay afartii cisho u dambeysay wixii cabashe ka baxsan dee hay-addan garsoorka lafteeda lagaga cabanayo ama wixii si guudaba markaa iyagana waanu xalinay waxaanu aaminsannahay waanu ku shaqeynaa oo ku hawlgalnaa oo madaxda dee uigamane gobolka joogtana aanu mar walba farnaa dowladnimadu waa hal bori waa xubin imikaba gobolkii u wadaan oo maanta gobolka Tugdheer wax hadala iyo wax qaylo ka taagani ma jiro si sharaf loo wada shaqeysaa laakiin mar walba haddana hal xubina bay nahay marka in dee qaranka loo wada shaqeynayo dhinac looga soo wada jeesto geesta kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland weelinayo taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Tugdheer ayaa waxa uu kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Burco waxaana halkaasii faahfaahin ku siiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Tugdheer iyo taliyaha xabsiga Burco aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waftigan maxkamadaha iyo xirlaananta ka kooban ee nagu soo booqday maxay tahay xabsiga dhexe ee gobolka Tugdheer annagoo howlmaameedkaygii ku jirna waxay noogu yimaadeen hawsha iyada annagoo ku jirna hawsha xabsiguna sidii loogu talagabay ku socda wax dhibaato ayna kaba jiraanay wixii xaalxaal ah maxay tahay xabsiga gudihiisa ama hawliisa kamidana si gaar ah ayaanu hadii Ilaahay ka dhigo aanu ciday khusaysay gudoomiyasha ay khusayso aanu iyo maxay tahay xilalinta aanu ugala hadli doono hadii Ilaahay ka dhigo waxaan leeyahay waydi soo dhaweynaynaa welcome wixii hawla intaa dhaafsiisan ee hawlaha ay u socdeen ee naga dhaxeeya haddii Ilaahay idmo waxaanu iyada aanu waanu iska arkaynaa geestiisa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo halkaasii ka hadlay waxa uu tilmaamay horta waxaa noo sharafa inaanu saaka halkan idinku soo booqano iyadoo ay ujeeddada ugu muhiimsan tahay
إن أنا إذنكو هم بليينو إسلام أركا أنا أنو نراهنو شقة في عم بحيسان إذنكو أنو نهاي ظروف تاكو شقيسان قرن كيني باو شقينيسان دل كيني باو شقينيسان دد كيني باو شقينيسان مركا شقة دا وناكسنا حيسان هل كاكا سيوضا سيوحو تشيا إلهينا هيدكو قرب قلو أجرنا هيدكا سيو بلشدة يدد وينهين ونويدينو جهينو وخالد بكيلة وراركم مقبهية عالم ميغاي ستار تي في برعو.